soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo jeneralka gorgor oo uga baratayno kusoo gudbiyay muuqaal ku saabsan sida internetka lacag looga sameeyo. muuqaalkan maanta waxaan ku faaqidaynaa websayte magaciisa la yidhaahdo social traffic. websaytekan qaabku u shaqeeya ayaa rabaa faahfaahin guud inaan ka bixiyo, kabacdina waan gudaha ayaan u galaynaa. waxaan ku tusi doonaa qaabka looga shaqeysto. marka ugu horeyso, websaytekan sida magaciisa ka muuqdo waa website social traffic ka shaqeeyo, ama qaabka ama bulshada meelaha ay ku badan yihiin ayaa lacag ka samaynaysaa. macluumaadkiisa guud haddaan soo koobo oo halkan aan ka fiiriyo, websaytekan waxaa iska diiwaangeliyay 32,000 dad, kor u dhaafay 24,000 dad ku dhow. lacagaha uu bixiyeyna waa 3,000 ilaa 4,000 lacag ku dhow. payment proof-ka ama marka aad shaqeysato, lacagta lagu ogol yahay ugu yar inaad la baxdo waa $2, $2 iyo wixii ka badan waa la bixi kartaa. lacagaha qaababka ula baxayso waxaa ka mid ah biir iyo paypal, labadaas bis ayaa loo ogol yahay sida websaytka halkan ku xusan. marka intaas macluumaadkiisa kale kaga gudbo, waxaad u baahan tahay, haddii aad danaynayso inaad websaytkan aad ka shaqeysato ama iska diiwaan geliso, inaad marka hore tagto meeshaan ay ku qoran tahay register aad kudhufato. markaad register kudhufato, waa isdiiwaan gelinaysaa. markaad register kudhufato, waxaad gelinaysaa halkan magacaaga, gelinaysaa halkan waxaad gelinaysaa emailkaaga, intana waxaad gelinaysaa mar labaad emailkaaga. halkan waxaad gelinaysaa passwordkaaga. passwordkaaga sida halkan ku qoran waa inuu number iyo xaraf uu ka koobnaado. xarfo iyo nambaro waa inuu ka kooban yahay. halkan waxaad ku qoraysaa genderka, inaad tahay nin ama naag. kabacdi halkan aad check saaraysaa. kabacdi intaa waxaa leedahay submit. markaa submit dhahdo, wuxuu kuu diri doonaa emailka. emailkaaga marka ka active garayn doontaa. marka waxaan tegaynaa hadda emailka. emailka markuu saan kugu soo baxo, halkaa linkigaana ku dhufanaysa. marka uu kuu soo diro link, markuu saan kugu soo diro wuxuu ku leeyahay waa kuu guuleysatay inaad verify garayso. markuu sidaa kugu soo diro, login aa leedahay. websaytka markaas sidan aa usoo geshid. websaytka qaabkan uga shaqeysan karto waxa waaye sida magaciisa ku xusan, social traffic, ama meelaha bulshada ay ku badan yihiin oo kale inaad ka shaqeysa, sida social mediaha, youtube koo kaleeto, twitter koo kaleeto, traffic exchange, soundcloud, maxaa la dhihi jiray ishe, pinterest, instagram, facebook, kulli inaad waa ka shaqeyn karta, waxa inta ku xusan waa ka shaqeyn kartaa. marka tusaale ahaan youtube-ka kale markaa ku rufato, waxaa kusoo baxa youtube views, waxa waaye waa lacagaa ku helaysaa oo muuqaalka daawanaysaa. youtube likes, likeaa saaraysaa, youtube kusoo saaraya muuqaalka likeaa saaraysaa. youtube subscribers sidoo kale lacag ku qaadanaysaa. marka facebook oo kale markaa tagtid oo ku dhufanaysaa, waxaa kusoo baxa facebook page like, page like garanaysaa, facebook photo likes, sawiraa macnaha oo facebook ku jira like saaraysaa, events shares kulli lacag ku qaadanaysaa. marka sidoo kale instagramka waa lamid, markaa ku dhufatay instagram followers iyo likes lacag ku qaadanaysaa. soundcloud oo kale markaa ku dhufatay, sidoo kale soundcloud waa follow garanaysaa. waa website music oo kaleeto, muusigyadoo kaleeto lasoo geliyo, ama codadka oo kaleeto kelbiyada lasoo geliyo, waa follow garanaysaa. adiga xataa akoon waa ka samaysan kartaa, waa free. followers-ka kamid noqonaysaa, markaa qofka iska leh soundcloud-kaas followers-kiisa ku beeraysaa, like waa usaaraysaa, beleyna waa leedahay, waa shidaysaa, waa dhegeysanaysaa. marka websaytkan macluumaadkiisa dhan waa sidaas, sidaasaad uga shaqeysan kartaa. ani muhiimadeedu waxay ahayd inaan muuqaalkan aan kula wadaago oo ku tuso websaytkan sida uu u shaqeynayo, adigana aad ka faa'iidaysatid. wuxuu ka mid yahay websaytada aad ka shaqeysan karto. meesha ka gelaysid ama sida aad u gelaysid ayadoo fududna, waxaan kuusoo dhigi doonaa meesha commentiga, qaybta hoose ee commentiga ayaan kuugu soo dhigi doonaa linkiga websaytkan aad ka gelaysa, iska diiwaan gelinaysa insha allah haddii la yidhahdo.
marka websitekan intaas ugu muhiimsan macluumaadkiisa traffic exchange iyo kale markaa ku dhufatid waxaana ku soo baxaya websiteka booqanaysa kan waa 7 coins kan waa 4 coins kan waa 3 coins kulli lacag waa coins sidaas hadhowdi marka waad bedelanaysaa macnaha ii sheeg qaab lagu bedesho ayaa jiro waxaad u bedelanaysaa marka dollara u bedelanaysaa marka marka shaqaysatid oo social media ka shaqaysatid lacagtaada ee coinskaaga faraha badan aada shaqaysatid waxaa u baahan tahay in coinskaaga ahadhowd aad dollar u bedelato ama lacagta markaas ee currency-ga meesha aad joogtid lacagta aad rabtid aad la baxdid inaad ka dhigid hadday dollar tahay hadday euro tahay hadday pound ay tahay marka waxaad tegaysaa meeshaan ay ku qoran tahay plus more halkaas ku dhufanaysaa halkan waa markaad rabtid inaad maaragtay lacagtaada coinska aad dollar cash aad lacag caadiya u bedelato halkaana ku dhufanaysaa kabacdina markaa ku dhufatid waxaa kuusoo baxayo sidaana kuusoo baxayso 5,000 oo coins ah hal dollar marka 10,000 oo coins markaa gaarto lacagtaada 2 dollar noqonaysaa haddii 20,000 3,000 4,000 oo coins ah heshidna lacag fara badan dollar ku noqonaysaa kabacdi submit aad leedahay lacagtaada markuu saa iskugu bedelo halkaana kusoo noqonaysaa more meesha ku qoran tahay withdraw aa ku dhufanaysaa mal meeshaasa lacagta kala baxaysaa halkaas markaa ku dhufatid halkaana ku qoraysaa lacagta aa la baxayso tusaale ahaan haddaa 100 dollar la baxayso kale 100 ku qoraysaa inta waxaa gelinaysaa emailka oo paypalka lacagta aa kula baxaysa halkaana paypal ku ahaato haddii aad kula baxaysid bayirna maaragtay shay halkaa bayir aad ka dhiganaysaa intana ciwaanka bayir aad gelinaysaa kabacdina waxaa leedahay submit lacagtaada si toos ah ayuu kugu dirayaa muuqaalka marka intaas uu ku kooban yahay waxaan ugu talagalay inaan websitekan idinla wadaago oo aad ka shaqaysato aad ka faa'iidaysato haddii aad danaynayso wixii su-aalaha qabto commenti way ugu soo qori kartaa sidoo kaleto websitekan linkiga aad ciwaanka ka gelayso iyo sida ugu fudud aad ciwaanka ku gelayso waxaan kuusoo dhigi doonaa meesha commentiga ugu horeyso commentiga ugu horeyso ayaan bin kusoo dhigi doonaa halkaasaad linkiga ku dhufanaysaa ciwaanka waa ka gelaysaa waad iska diiwaangelinaysaa wuu fudud yahay waxaan ka shaqaysanaysaa waa social media muuqaalkeenna halkaas ayuu ku egyahay haddii aad nagu cusub tahay soo dhowo asxaabtaadana la sii wada nabadgelyo.